Waalidiinta ardaydu dhigtaan dugsiga namada ee Salama Secondary School barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maamulka dugsiga Salama warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdadii dhawaan ka dhacday. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Salama Siciid Faarax Xuseen waxaana uu sharaxaad ka bixiyay dhacdadii ka dhacday dhawaan dugsiga namada ee sare ee Salama Secondary School isagoona fariimo kala duwan u diray ardayda iyo waalidiinta dugsiga Salama. arday yar oo aad u kooban oo runaantii aan xil ka sahayn oo isku gurdan raacisaba ayaa maalintii dhaweyto arintii dugsiga ka dhacday waxa weeyaan ka samaysay ay oo waxa weeyaan mas'uuliyadeeda runaantii lahayd waxana weeyaan runtii waa arin waxaan dhacay aynu arkaynaa ugubka ah oo ku cusub waxbarashada waxa weeyaan dalka waana runaantii arin ay tahay in la iska kaashado dawlad iyo shacabba waalidiin iyo magaranaysa maamul intaba runaantii arin ay tahay in la iska kaashado oo dhan looga soo wada jeedo weeye marka kulli qodobka koobaad ee waalidka aan leeyahay waxa weeyaan waxan waa ubadkeeni waxa weeyaan inaynu toosino oo waxa weeyaan aanu tilmaanaana waxa weeyaan waa mas'uuliyadeena oo runaantii waa mas'uuliyadeena. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex oo nasiib darro ku tilmaamay in ardaydu ay dugsigoogii gamcahooga ku burburiyaan waxaana uu uga digay ardayda Somaliland inay falal noocan oo kale ah ay dib ugu kacaan. sidoo kale ardayda ay waalidiintooda dhigato dugsiga sare ee Salama ayaa iyaguna waxay ka soo horjeesteen in ardaydooda xilliga nusu saacaha dibadda loo fasaxo sida ay hadalka u dhigeen. kursigii wixii wax ku baranayay macallinkiisa nabar la dhacaya jajabinaya hantidii gaari yar oo macallin miskiin wax xagbad ka urursaday oo halka loo jajabinayo sida maaragtay aan loo jajabin qalabka cadaawaha waa arkaysaa inay wax laynagu soo tuuray tahay arrinka haddayna wax ka qabanna afarta iskuul private ka intay dhaafto oo kuwa dawladda dhaafta wasiirka xafiiska loogu geli doona kamida cafeteria lagu eedeynayo waxa lagu iibiyo waxa la dad dan yar oo masaakiin oo meelahan degan suuq anigoo maraya ayaa telefoon lagu soo hadlo la sheegay aad baan u naxay baabuur baan duqeyn gaaray ilaahay igu maxad intaan qaaday waxa weeyeen inuu aad iyo aad uga taxadirno oo aynu iska kaashano waalid iyo iskuul iyo macallinba kala waalido waxaan anigu inta badan uga dardaarmaya in aynu waqtiga ardaygu aanu iskuulka joogin guriga joogin aad ku dadaashay inaanu waqti badan suuqa ku qaadan. marka basku halka ay keeno waxaan aaminsanahay inuu gacantii macallinka igu jiro haddii uu baxo iskuulkeenu suuq buu ku yaalaa ilmihii wuu baxayaa hataa haddaanu wax xun samayn hataa haddaanu maqaaxi gelin hataa haddaanu meel xun gelin inta jaamka gaadhiga uu ka soo baxayo ayaaba dib u dhacaya hadduuba yahay ilmo ilaahay soo hadeeyo ilmo wanaagsana. waxaan anigu rajaynaya inay waalidiinta inta anigu raacsanana igu raacdo ilmaheenna inaan laynaga sii dayn nusu saacaha. waxbarashada iyo ardaynimada iyo akhlaaqda wanaagsan intaba ceeb bay ku tahay arday iskuulkiisii dhibaataynaya. أنا وقت كانوا أرضي أحين معلمين تيجوا مركي طريق نجوا صباحان هوس بانو فورسن شر وانو كبير شر يعني أنا نسكهر نماذنا مال نسكهر نماذنا أيانو كحشون شر ما أنتنا أرضي دي سول كسي بربرين يا وحويا ووح سومالان عيبكوا ووح أرضي نماذا عيبكوا ووح دقن كين يدين تين يشرفتين عيبكوا